habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga Galgaduud qodobada aad caawa warkeena ku daawo doontaan waxa ka mid noqon doona ciidamada ugu badnaa oo ku qulqulaya furimaha dagaalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagu jiro ururka Al-Shabaab waxa garadka beesha uu ka soo jeedo Koofi Aadan oo ka hadlay musuqa lagu eedeeyay ayaa sheegay inay tahay dana gooniya oo isaga laga leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland oo maanta kormeer ku tagay xarunta mashruuca weyn ee biyagelinta magaalada Kismaayo wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo daafuray shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed doomiyo xigeenka degmada Afmadow oo la hadlay bulshada ku dhaqan degmada Xagar oo shalay laga xoreeyay Al-Shabaab qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordhay intaan warkeena ku jirno ayaa daawo doontaan hadii Allaha uu dalho ogolaado habeen wanaagsan daawadayaal waxaad dhigaysateen qodobada warkeena oo kooban saacadii ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan aynu ku bilaawno ciidamada ugu badnaa ayaa waxa ay ku qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka ay dawladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay kula jiraan ururka Al-Shabaab qayb ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalif Fiqe ayaa sheegay inay yihiin ciidamo laga sagootiyay magaalada Muqdisho kuwii soo afjaray lahaay Al-Shabaab sida uu noogu faahfaahinayo wariyaha Zelba deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolada Bartamaha iyo Koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo qulus oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiista dowlad goboleedyada ciidamadan iskaashanaya ayaa guulo la taaban kara ka soo fuuyay dagaaladii iyo howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen deegaanada iyo degmooyinka gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Jubada Hoose, Shabeelada Dhexe, Shabeelada Hoose iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Shalay ciidamo ku biiraya isla markaana xoojinaya ciidamada Huwanta ee jooga furmaha hore ee dagaalka ayaa ka baxay magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamada la sheegay inay ku sii jeedaan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe, qaasatan degmada Roonirgood oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Kana mid ah degmooyinka dhawaan lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe. ciidamada waxaa magaalada Muqdisho ka sugootiyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdul Qaadir Maxamed Nuur Chama isagoona kula dardaarmay inay waajibaadka saaran u gutaan sida dastuurka iyo sharciga Islaamku siinayo aysana samayn ku tagrifal awoodeed oo ay shacabka kala duwan ay u tagayaan ama ugu tagayaan deegaanada ay gaarayaan oo ay ka difaacayaan cadowga kula dhaqmaan dhaqan wanaagsan sidoo kale mas-uuliyiinta ka hadlay ciidamadan oo lagu magac daray saxaabigii weynaa Qaald bin Waliid waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi isagoona sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwii soo afjar lahaa kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaysa gobolada dalka sida hadalka uu dhigay sidoo kale wuxuu hadalkiisii intaasi raaciyay in kooxahaasi ay ciidamadeena hadii gorgor iyo xarum cad iyo bahal la dhigi jiray Qaald bin Waliid guuta la yiraahdaa shalab axmed inay soo afjarto kooxahan u baxday oo goboladan dhexe meelaha yararka ah ay ku hareen halkaas aaday dalka dowladan hadda aanu ka tirsanahay runtii waxay tahay arrinteeda koowaad in la qaado caqabada amni ee dalka haysata in laga qaado oo kooxihii khawaarijta khawaarij baan ugu magac darnaa anaga culimadaana ugu magac dartay hoolkaan ayna ugu bixiyeen aniga uma bixin culimada soomaaliyeed aan ognahay noocyada ay yihiin dal iyo dabadba jooga ayaa ku tilmaamay kooxa khaarijiina khaarijiina can itaaca khaarijiina can idowla khaarijiina can iddiin xitaa waa ku tilmaamay ayaa ku tilmaamay nimankii noocaas ahaa in dalka laga nadiifiyo oo caqabada ku ahaa beeraheenni waad ogtihiin dadka beerihii ugu badnaa labada webi dadkii ku noolaa dadka hadda xerooyinka barakacyaasha u badan wada waxaasna waa aha wixii ay soo saaranayeen oo beeranayeen ayay boqolkiiba konton diin qabta iyo zake iyo waxay tahay lama yaqaan waa baad qof isaga wax yar uu haystay ku maalgashada dhowr neef uu gatay xoolaha inta ku maalgashaday wixii soo saaray laga qaadanayo xoolihii waa laga qaadanayaa waa laga beeran waayay beerihii oo wax soo saarkii taasa waxay noqotay dad badan oo sharfanay inay gacanta taagta in marka kooxahaas dalka laga qabto waa hadafka koowaad oo ciidankii hadda u dambeeyay shalay u baxay ciidamadeena hadii gorgor iyo xarum cad iyo bahal la dhigi jiray Qaald bin Waliid
guut la yiraahdo shala baxday oo inay soo afjarto kooxahan u baxday oo goboladan dhexe meelaha yararka ay ku hareen halkaas aaday ciidankii weynaa oo la filayay operationkii libaax xamed oo la dhihi jirayna isaguna koldhow bilowmaya marka taasi waxay dhiirigelinaysaa qofkii maalgashado inuusan ka cabsanayn in maalgashigiisii khataro badan uu ku yimaado waxaa garadka ah beesha uu ka dhashay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda soomaaliya maxamed aadan kuufi oo ka hadlay musqa lagu soo eedeeyey agaasimo kuufi ayaa sheegay in dana gaara laga leeyahay isaga sida uu noogu dhammaystirayo wariyaheenna maxamed maxamuud bidhaan beesha uu ka dhashay maxamed aadan koofi agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka ee soomaaliya ayaa kulan iskugu yimaadeen magaalada gurceel waxay kaga hadleen warkii dhowaan ka soo baxay xeedhalaaliyaha soomaaliya ee ahaa in maxamed aadan koofi lagu eedeeyay musuq maasuq iyo waxdaba marin waxa ay odayaasha iyo waxgaradka goobta ka hadla sheegeen in dana siyaasadeed oo gaar ah laguna sumcad dilayo laga leeyahay maxamed aadan koofi maadaama uu tartamayo xilka madaxweynaha maamulka galmudugga waxay u baaq u direen xildhibaanka beesha xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed iyo si guud beesha iyagoo ku baaqay in aan la fiirsan sumcadilka lagu hayo maxamed aadan koofi waa sida ay hadalka u dhigeen maxamed koofi waa ninkii uu libaax ku dhintay waxaan leenahay dadka hunguriyeeyey siyaasadiisa ama dhaqankiisa hadda faraha ka laabteen waan aragnay reer maxamed qurbac way arkeen indhaha ku shidan hebel melihin waan naqaanaa ha ka laabteen ha laga leexdo caalamku ha maqlo dowladda federaalka ha ogaato waxaan baaq u soo jeedaa xildhibaanka bah ina xasan wuxuu yidhi xasan sheekh marka wiilka la ballamaayo farxaanow yaan dhiiqa lugaha lagu gelin uu yidhi adoo bah ina xasan xildhibaane xildhibaankeedu ah waxay ishaayana bah ina xasan yihiin hadday arrintu xumaato dhiiqa lugaha lala gela adiguna waxaad tahay xildhibaankii tan xildhibaanka saasan uga gudba qofna anagu ma rabno inaan xafladdan ku dacaayadayno balse nin mas-uula oo madaxa oo aan ahmiyad weyn madaxnimadiisu ay nala lahayd dadkii taageersanaana aan nahay hadda shaashadaan ka dhex aragnaa waxba ma qarinayno waa hebelna malihin waxa weeye waxaan leenahay mas-uul arrinta aan aragno mid aan malaynayna maaha midna farxad gelinaysa maaha madfaca inaad gurigaaga la beegsatid wax aan malaynayna maaha sidoo kale xildhibaanka bahayna xasan ee dowladda federaalka ku metela bahayna xasan maantay doorkaagii baa la taagan yahay doorkaagii baa la taagan yahay haddii qalalaa socidda aad kursiga ku meteshid baarlamaanka uu ka dhex abuurmo adiga qudhigaaga ayaa ay xumaan kuu tah maantay ha lagu arko si la yaqaan cidda aada mateshaa waa kuu arkeen waxaan rabnaa dowladda galmudug ama dowladda federaalka ee madaxweynuhu u sarreeyo waxaan intaa soo jirin oo aan lagu haysan ee danqaasa dad ka leeyahay aanan isleenahay dadkaas danta qaaskaa kale dad aan isku dhiignoon isku dhaqanoon isku dannahay weeye aan annagu qabno ee asaga in lagu hagardaameeyo oo dhulka lagu dhigo oo lagu dilo lagu dandareeyo ka doonahay yaan ka hadlayna dalka aan dadka aan isku dalkanahay oo aan wada dhalano walaalkanahay oo aan isku dhiiganahay oo aan hasha markii la qaada isla dhicinayno waxa annaga mataqaanaa nala ku beegsaday oo nala ku dandaraynayo nala ku hagardaamaynayo inta kacaan ha arkeen midda maanta iyo keliya ma noqon doonta midda maanta socotaa berri imaane saa dambe imaane sanadka dambe imaan doonta maalinkii la arkana midaa la kor taagan yahay ha arkeen oo ha kaceeno ha ku soo baxeen ha ogaadin beelahana intaasaan leeyahay waxaan ka hadlaynaa arrin laga soo gaartay farrin ah dowladda federaalka ah iyada ayaan uga xumaanay eedaynta la eedaynayo maxamed aadan ma ku qanacsanin waxaan anagu odayaashiisii ma rabno
wax siyaasad xumo iyo in ku xad gudub in lagu sameeyo waxaana bulshada ka tirsan federaalka ka tirsan galmudug ka siyaasad ahaan iyo ka dhaqan ahaanba waxaan dooneynaa doorka aan leenahay iyo qadiyada aan ku leenahay in laga leexdo xad gudubka lagu sameeyo in laga daayo waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka maxamed aadan wixii uu dalka u soo qabtay iyo wixii uu dadka u soo qabtay waa la yaqaanay مسؤوليتي وصوم قرتي وأد يا ديا لو جرني يي واحد دمبي يا واحد هذا ملوهز بركو حلقة كده جاي هذا مركه وحصوص عشر حي إنه نقضه بدحوينه قل مدو مركه بيكس هذا لا بيكس هاي وحالنا بيكس قاسم في عنا وامد للي سود دك دجاي وامد نين جار لو قدر لي هاي وامد تطن وقبيلة وزوجرينا ودولة وحلا سوقي بسجري oo maamulada wax la soo qaybsan jir la dalay waxaan kala aad iyo aad uga xunahay dadka dawladda ugu matala federaalka ah oo aan aaminsanahay inaan noo dhaxmareen dawladda inaan noo dhaxmaraan isku dhigna aan nahay isku dadna aan nahay dadka noocaasna waxaan leenahay hada walaalnimadu ma dhigto qof walaala ka siyaasad ahaan lagu xad gudbo ma doonin anagu ugu dambeyntii kulanka ayaa laga soo saaray war saxaafadeed anagoo ah odayaasha dhaqanka beesha reer maxamuud aybakar ee maanta halkan ku shirsan waxaan iskugu nimid in aan muujino dareenkeena ku aadan ficilada guracan oo ay dad dano gaar ah lihi shaarka dowladnimo ku dulminayaan mas-uuliyiinta beesha oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha ururka urur siyaasadeedka raad doctor maxamed aadan jimcaale koofi iyadoo la rabo in lagu magac iyo sumcad dilo si looga hor joogsado damiciisa siyaasiga ah ee ku wajahan doorashada galmudug oo uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya waxaa nasiib darro ah wax laga xumaadana ah in dadka shaarka dowladnimo ku dulminaya ay yihiin dad aan nahay dhaqan wadaag dhiig wadaag iyo dhaliyo wadaag oo cid qabata aysan jirin ilaa haddeer ama u caqli celisa waxaan talo walaalnimo ku soo jeedinaynaa in xilku dhammaanayo walaalnimaduna ay harayso taariikhda xunna aysan ahayn in loo kaydiyo dadka wada dhashay oo walaalaha ah madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leenahay madaxweyne maanta waxay maraysaa waa meeshii aad ka tiri farxaanow dhiiqa lugaha lagu geliyo haayaa annaguna waxaan ku leenahay dadku waxbay gartaane yaan dhiiqa lugaha lagu gelin waxaan sidoo kale tolkeenna reer ayaan leenahay maanta ogaada rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac ishiinnu waxbay aragtaa dhigihiinnuna waxbay maqlaan waan rajaynaynaa sidii ay noo ahaan jirtay oo isku gurmadka is-ceshiga iyo iskala qabashada walaalka sidii ay noo ahaan jirtay inaad dareentaan guddoomiye ku-xigeenka ahaa degmada afmadow ayaa deegaanka xagar oo shalay laga xoreeyey ururka al-shabaab waxa uu kula hadlay dadka deegaanka sida uu noogu dhammaystirayo wariyaheenna ziyaad barre guddoomiye ku-xigeenka degmada afmadow oo la hadlay bulshada ku dhaqan degmada xagar oo shalay laga xoreeyey ururka al-shabaab ayaa bulshada deegaankaas ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda federaalka ee soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo halkaas shalay kala wareegay ururka al-shabaab nala socdo waa dadkiini waa wiilashiini waa wiilasha habeen iyo maalin idin dhexayaan waa wiilasha habeenkii maalintii idin soo jiraan inay idin xoreeyaan halkan degmada saa ogtihiin in muddo dheer ah dhowr iyo toban sano ee go-doon bay ku jirtay oo kama arimineynin maamulka jubbaland halkan maanta waxaan u imaanay in ka maamul ahaan ka shacab ahaan inaan u midowno aad la shaqaysiin wiilashiinanayda habeen iyo maalin idin soo jeedo oo dhaxantaasi u soo jeedo inaad la shaqaysiin u midowdiin waxaa kale halkan rabnaa inaad waxyaabaha aas-aasiga ka bulsho ahaan waxbarashadii waxbarashadii cilmigii caafimaadkii oo dhammaan oo gaabsi ay ku jirtiin
inaad heshiin oo aan in soo gaarsiino intii karaankeena sidoo kale waxaan halkan baaq ooga diraya bulshooyinka deegaanada ka soo jeeda waxaan rabaa inaan baaq u diro halkan waa degmadii xagar ah oo in muddo ah doodoon ku jirtay oo isku socod aan jirin oo waxbarasho aan jirin oo caafimaad aan jirin ugu dambeeyti gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidankan aysan ahayn ciidan shisheeye ee soo kale ku soo duulay deegaanka balse sababta ay halkan u yimaadeen ay tahay badbaadinta bulshada loona baahan yahay in qof walba uu ka qaato kaalintiisa waxaan rabnaa in ciidankii iyo maamulkii in garab la siiyo bulshadii laga warhaayo hadday noqoto raashinkii hadday noqoto hay'adihii dadka macluulka aqoontii dhammaan waxaan rabnaa in garab laysa siiyo nin walba kaalintiisu ka qaato dadkan halkan imaaday dad cadow maaha dad shisheeye maaha dad idinku soo duulay maaha waa wiilashiinni guddi waad garanaysa waa inaa hebel waa inaa hebel inaa hebel inaa hebel keliya waxay u imaadeen in doodoonkan iyo xaaladaha lagu jiray iyo muddada dheer ay kusoo jirteen inaad ka baxdiin oo aad heshiin waxbarashadii waxyaabaha xuquuqda asaasiga aad laheedeen oo xaqa u laheedeen ilmihii inay waxbarasho idin helaan dhammaan inay heshiin marka waxaan rabnaa inaad si dhow ula shaqaysiin ka maamul ahaan ka ciidan ahaan waan joognaa waa idinla joognaa habeenii maalina idinla joognaa waan idin imaanaynaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxa uu ka daafuray shirweynaha qurba joogta soomaaliyeed sidoo noogu dhammaystiraya wariyaheena qatar wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cabshir cumar jaamac xaruuse ayaa maanta magaalada muqdisho ka daafuray shirweynaha qurba joogta soomaaliyeed shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda bulshada qaybaheeda kala duwan sida wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka bulshada rayidka iyo qurba joogta soomaaliyeed wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya abshir cumar jaamac oo shirkan furay ayaa sheegay in qurba joogta ay kaalin muuqda ka qaateen dib u dhiska dalka sidoo kale waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo qurba joogta soomaaliyeed ee waddamada ay ku nool yihiin ku sugan doorka ay markasta ka qaataan soo dhoweynta madaxda dowladda aqoon-yahanada soomaaliyeed iyo bulshada rayidka marka ay ku booqdaan goobaha ay ku nool yihiin iyo jacaylka ay u qabaan marka loo tago in dalkooda iyo dadkooda looga waran ayaga laftigoodu indhahoodana waxbay ku arkayeen hadday maqnaayeen waxay geeyaan iyo fariin ay celiyaanna insha allahu way heli doonaan waxaan kaloo rabaa anoo fursadan ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo qurba joogteena soomaaliyeed ee waddamada ay ku nool yihiin ku sugan doorka markasta ay ka qaataan soo dhoweynta madaxdeena dowladda iyo aqoon-yahanadeenna iyo civil society-geenno ama tiumkeenna arrimaha bulshadu ama bulshada rayidka ahi marka ay ku booqdaan goobahooda waxaan kaloo idinla wadaagayaa jacaylka dhabta ah ee dadkaasi u qabaan marka loo tago in dalkii looga warramo dalka hore markuu sameeyey in badan iyadoo markasta ku jirto ajendaha madaxda booqanaysa haddana in badan jaaliyadaha ka timaadaa inay gogol dhigaan oo ay marti geliyaan oo ay horal qabtaan oo yidhaahdaan war waddankii nooga warrama iyaga oo diidaya kelikeli iyo koox koox yacni meelaha la degan yahay ama xilliyada bareegyada ama shaqooyinka laga yahay waayo intaa warkooda ma gaari karo bulshada oo dhan sidan oo kale inay hoola ugu agaasimaan kharash kusoo bixiyaan ilmahoodii ka yimaadaan masaalixdooda ka yimaadaan la ajli jacaylka dalka ay u qabaan wasiirka ayaa intaas ku sii daray inay jiraan dad badan oo soomaaliyeed oo dhibaato nolol xumo iyo sharci la-aan ah ay ku haysato dalalka ay joogaan dadaal badanna ay ku bixin doonaan si wax looga qabto sidoo kale waxuu intaas ku sii daray inay bulshada qayb ka qaadato garab istaagga walaalahooda qurba joogta ah oo ay jiraan kuwa halkaas aan ku haysan wax sharciyad ah run inaanu waddanka u diyaarsanayn ilaa iyo hadda institutionadii qaabili lahaa dad badan oo soomaaliyeed oo hadda fursadda ay haystaan ay tahay inay waddanku soo laabtaan dadkaasina ay dad hadda lushah ay yihiin oo dadka ay hayaana aanay u haynin oo siinin fursadihii ay ama ku shaqaysan lahaayeen ama ay nolol rasmi ah oo joogta ay u samaysan lahaayeen sida aawadeedna qaar badan oo ka midihi soomaalidu kama wada iman meelaha xasiloon
laga yaabo inaanay guryahoodii iyo deegaanadii ka yimaadeen aan isaan wax karin inay ku soo laabtaan. Shirkan ayaa inta uu socdo looga hadli doonaa arrimaha la xiriira sida qurba joogta Soomaaliya door muhiim ah uga qaadan lahaayeen hannaanka dowladdiiska Soomaaliyeed, kan dhaqaale, abuurka bulshada, iyo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ay qabaan qurba joogta Soomaaliyeed. ugu dambeyntiina, hadda odayaal madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobiya ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tagay halka uu ka soco mashruuca biyogelinta ugu weyn oo ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi, sida uu noogu dhammaystirayo wariyaheena Bashka. madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Islaam Axmed Madobiya ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta mashruuca weyn ee biyogelinta ee magaalada Kismaayo ee deegaanka Yontoy. In ka badan 30 sano ka hor ayaa dowladda dhexe dalka ka hirgelisay mashruucan, iyadoona dib hadda ay u howlgelinayso wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland. madaxweynaha ayaa kormeer ku tagay wajiga labaad ee mashruucan oo hadda la soo gabagabeeyey, iyadoona wajiga labaad hadda la gudagaray oona qaadan doona muddo sanad ah in la soo gabagabeeyo mashruucan oo dhan. wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Jubbaland mudane Axmed Xuseen Bakari ayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale u sheegay in hirgelinta mashruucan uu madaxweynaha maamulka Jubbaland u wakiishay muddo sanad ka hor ah, iyadoona hadda uu rajo weyn ka qabo in sanad kadib la soo afmeero. waxaan u mahadcelinayaa wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha, ha noqoto injineerka ugu horeeya, shaqaalaha kale ee ka shaqeynaya mashruucan, inta deeqda bixiseen oo deeqbixiyaasha iyo laamaha amniga kala shaqeynaya. ficlan waa mashruuc aad u weyn, mashruucan Yontoy markii ay reer Kismaayo maqlaan waxay xusuusanayaan mashruucii markii ugu dambeysay 80-aadka aakhirkeedii laga furay ee laga biyogeliyey magaalada Kismaayo. inkastoo xilligaas uu yaraa capacity-ga ama mugga uu lahaa mashruucaasi, sida hadda ay noo sheegeen, loogu talagalay 30 sano koritaanka magaaladu iyo inta ku aaday kolba sida ay noqoto ina mashruucaasi xamligiisa qaadayo oo macnihii uu yahay mashruuc ku filaan kara aadna uga weyn, sababto anu mashruucii horena waana qaaday. baaxadda uu ku fadhiyay iyo hadda waaskooyinka iyo bamka ku xidhan iyo intuleega waa mashruuc aad iyo aad u ah. sababto Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha liidata, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu maanta annagu joogna ay hesho biyaha intaas xarigoodu leegyahay nadiifta ah, biyo webi ah, oo weliba intii biyo dharaan la macaanayn lahaa oo environment-iga ama bay'ada dhibaato ay u geysan lahaayeen, maanta kan ay noqonayso in webigii laga nadiifiyo, dhoobada ka soo baxdan ay noqonayso wax fertilizer beeraha loo isticmaali karay iyada lafteeda ay tahay. faa'iido labaad, waayo biyaha markii la yidhaahdo ceel baa la macaanaynayaa, waxa ka soo baxay wuxuu kharibayaa environment-igii ama bay'adii dhibaato u geysanaya, sababtoo milix iyo kiimika lagu daray baa bannaan imaanaysa. laakiin tan waa dhoobadii oo la dejiyey oo nafaqadii beeraha leh oo iyada lafteeda loo isticmaali karo ay noqoto wax beerihii loo isticmaali karayo iyadu u noqon karta. madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa u mahadceliyay howlwadeennada iyo shaqaalaha ka shaqeynaya mashruucan dhexgalka ah, isagoona Xuseen wax badan ku soo kordhi doono horumarka deegaanka. Allah idin fudaydiyo, waan idin ku mahadcelinaynaa injineerada iyo howlwadeennada iyo wasaaradda. daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waruxii dalka ee daafaca caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Galgaduud TV. intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaas iyo ammaana Allah.